taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Cali Ismaaciil Faarax ayaa ka hadlay dhaawac xalay loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska horena u ahaan jiray hoggaan xigeenka ciidanka booliska iyo waliba dad shacab oo dhaawacyo kala duwan soo gaaray kadib markii dablay hubaysan ay rasaas ku fureen agaarka masjidka Ramadaan oo ku yaala koonfurta magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa sheegay in sarkaalka laba nin iyo qof haweeney ah ay ku dhaawacmeen falkan oo uu ku tilmaamay mid qorshaysnaa isagoo shacabka u soo jeediyay inay booliska la shaqeeyaan si loo helo cid kasta oo fal dambiyeed geysata. dhaawaca sarkaalkan ciidanka booliska ayaa loo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa iyadoo dhaawacyada kale ee dadka shacabkana lagu dabiibayo isbitaalada magaalada qaarkoodna loo qaaday magaalada Garowe. falkii xalay ka dhacay wuxuu ahaa fal argagixiso la xiriira falkii hore argagixisada ee gobolka laga fulinayay waan howlgalka markaas baa ciidanku daroondu ku wareegayay in yar bay ku kala baxsadeen sida dadkii masaajidka ka soo baxay meesha masaajid bay ahayd quda oole waa kuwa hebel bay ahayd saas ahayd ma jirto ninkii noogu dhaw wuxuu laba wiil oo dhalinyaro ah oo midna shaadi suwaal cusub midna shaadi suwaal ciid casri sito buu ahaayeen waa ninka ay dhaawaceen rag dhaawaceen mid kamid ah marka xoogay dadweynaha waxaan soo jeedinayaa hadii aan inaan la doonayn maamul qof walba xabada la surayo dadweynaha wada aragtaane waxaan leenahay dhanna looga soo wada jeesto argagixisada iska wada qabanno oo bilayska gacan siiya bilayska jimciisa indhihiisu waa dadweynaha maaha markii ugu horeysay fal caynkan oo kale ah lala beegsado saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo waliba maxkamadaha gobolka Sool kuwaas oo ka mid yahay taliyaha falkan xalay talo la beegsaday Cabdiraxmaan Ali Ducaale Home Cable TV Laascaanood.